waxaa si habsami leh u bilowday wejigii saddexaad ee shaqada dhismaha laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Burjilo oo ah 1 kiiloomitir oo uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayna fulinaysa shirkadda waddaniga ah ee Kibaarko iyadoona ay haatan socoto dhigitaanka iyo kala bixinta carakaawadii lana qorsheynayo in la dhammaystiro ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ay maamulka iyo guddiga horumarinta degmada Burjilo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ka codsadeen inuu soo dedejiyo kharashkii maadaama muddo kooban lagu soo afjaray laamiga. Injineer Maxamuud Cabdinuur Gaasimaha shirkadda waddaniga ah ee Kibaarko ayaa sheegay inay shaqada dhismaha 1 kiiloomitir oo ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland ay ku soo afjari doonaan muddo 10 maalmood oo kaliya. Mahad iska leh saaka, waxaynu mar labaad joognaa waddadii dhex maraysay degmada Burtinle ee dowladda Puntland ay ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo golihiisa xukuumadda. Fulinteedana ay hormood ka ahaayeen gudoomiyaha degmada iyo guddiga horumarinta degmada Burtinle. Shirkadda Kibaarkana ay fulinaysay, waxaanu saaka isugu nimid inaanu kala bixinno carakaawadii. Waxaan jecelnahay 10 casho gudahood inaan waddadan ku dhammaystirno. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burjilo Cabdullaahi Khaliif Nabadoon Cabdikaafi Kukay iyo Muxiidiin Maxamed Xaashi ayaa madaxweynaha dowladda Puntland uga mahadceliyey kaalinta weyn uu ka qaatay dhismaha laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Burjinle, iyagoona ka codsaday inuu soo dedejiyo kharashaadka. Waa feeskii saddexaad oo waddadii dhex madhay waddada Burjilo kiiloomitirkii uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan leenahay waa arrin maalin aad noogu farxad badan runtii. Sida aad maqlayseenba, Kibaarko khayr allah siiyey waxay ballan qaaday in Ramadaanka inta ka horeysa ay dhammaystirto kiiloomitirkii. Muhiimna ay tahay inay hesho dhaqaalihii iyo hantidii ay ku shaqaynaysay, oo ay ka mid tahay kiiloomitirka lagu deeqay lacagtiisii oo ku maqnaa madaxweynaha sharafta qiimaha badan naga mudan madaxweyne Dani, oo waqtigiisu uu ahaa in xilligaas uu baxsho. Waxaan codsanaynaa in madaxweynuhu, haddii alla idmo xilligaa muddada uu qabsaday mas-uulka hoggaanka oo ah Kibaarko, oo degdega ah in dhaqaalihii loo helo. Mudane madaxweyne, sidii akhyaartii horeba hadalka ay u yidhaahdeen, shaqadu ma socon karto dhaqaale la'aan. Kambanigii wax alaalay wuxuu hayay oo qalab ah, oo qalabkii cuslaaya uu isu keenay, shaqadiina waa bilaabay. Waxaan ka codsanaynaa shaqadaas inaysan dhaqaale la'aan ugeedu istaagin, oo muddadaas uu sheegay 10 beriya ay ku soo gaaraan dhaqaalihii kambaniga loogu talagalay. Una hambalyeynaynaa una ducaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo ka dhaweeyey ballanqaadkii uu reer Burtinle u ballanqaaday xilligii ay codsadeen. Madaxweyne, waxaan leenahay jazaakumullaahu khayral jazaa, ilaahay ha kaa abaalmariyo wanaagga aad samaysay, waana wixii lagu idmaday. Dadka kambaniga Kibaarko oo runtii u soo dhabar adeegay, oo dayn ku shaqeeyey, oo deeq bixiyey, oo hawshan gacanta ku haya, oo hawshii uu qabtay la mahadiyey, isagana waxaan leenahay dadka ka shaqeynaya maalka iyo maskaxdaba Allah idin barakeeyo. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burjilo Sayid Maxamuud Xirsi ayaa guud ahaan maamulka iyo shacabka dowladda Puntland uga mahadceliyey isku duubnida iyo wax wada qabsiga, isagoona sidoo kale u mahadnaqay shirkadda waddaniga ee Kibaarko. In si rasmi ah loo bilaabo waddadii 1 kiiloomitir oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani uu reer Burjilo ka ballanqaaday, madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida quruxda badan oo sharafta leh oo qiyamka iyo qadarinta leh oo codsigii reer Burjilo ay kuu soo gudbiyeen aad uga soo jawaabtay, waxaan rajaynaynaa inta dhimana insha allah inaad israacin doontid haddii ilaahay yiraahdo, adiga iyo xukuumaddaadu, in kaloo badan aan ka rajaynaynaa insha allah. Aad iyo aad baad mudane madaxweyne adiga iyo xukuumaddaadu u mahadsan tihiin. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha reer Burjilo oo runtii horumarka iyo wanaagga iyo khayrka isu garab siiya kana wada shaqeeya. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kambaniga Kibaarko oo runtii isxilqaan aad iyo aad u fiican muujiyey, oo ka soo baxay kaalintiisii, oo wadda quality la dhisay, bulshadana si fiican ula macaamulay, maamulkana si fiican ula macaamulay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii lix jecla waxaa ku jedhaa inaba caadi ahayn. Waxaan dareemaynaa inaysan shuruud iyo shardi iyo magaciisa midna aysan ku xurayn. Burjilo ayagoona halsantisiin, ayagoona lacag u hayn, bay wadda 2 kiiloomitir u bilaabeen. Haddana sidii oo kale, taasi waa kalsooni iyo rajada ay ka leeyihiin waddanka iyo dadka iyo deegaanka iyo degmada Burjilo. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Guule Saciid, warbaahinta dowladda Puntland, Burjilo.